dareenka dadweynuhu waxa uu ka markhaati kacayaa hoggaanka maanta dalkan hagi kara. Hoggaan kasta kolkolo soo tijaabiya ayuunbaa loo ogaan karaa midka uu yahay. Musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre burburkii kadib ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee dalkan soo mara, waxaana shacabka Soomaaliyeed ka markhaati kacayaan shaqsiyaddiisii hoggaamineed iyo kaalmihii faraha badnaa ee uu buuxiyey muddadii uu xafiiska joogay. Waxa ay xasuusan yihiin shaqo kasta oo uu qarankiisa u qabtay. Kuwani waa qaar ka mid ah qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Wallaahi horta musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ciidan taageersana hoggaamiyaalka Soomaaliyeed mandilan fiiriyoni ciidan ku duwanyiisa ma umaleeya intis ay musharaxa keliya saameyn kale bulshada dhintiyo dhalinyarada taageersanyin guud ahaan lan wax qabad low tusaalena mayba king ah intiisa hay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kaalmoogii wax qabad ku sujeysadii oo ku mid hayti deen cafintii oo ku mid hayti tababaristii ciidanka tayeyntii ciidanka iyo mushaarsiinta ciidanka iyo ciidanka taageereen saddex sano uu xilka hayay Soomaaliya wuxuu tusay inay macnaha qadiyad leedahay inay qabo leedahay inay dalku sideedaba ay macnaha dalkeeda iyo diinteeda ay difaacan karto codkeeda iyo qalbiyadeeda uu soconayo ama ku taageersanaysan aniga ahaantii shakhsiyadda Xasan Cali Khayre waxaa ku doortay nin karti leh oo waddanka wax u qabanayo waaye waxaan kale ku doortay waddankan horumarkiisa iyo isku soo dhaweynta madaxda asiga ayaa horumar weyn ka gaaray Xasan Cali Khayre waa nin wax badan waddanka hore ugu soo qabtay waxaan isleeyahay haddii maanta la doorto bulshadan maanta Muqdisho ku dhibaataysan ninki wax badan u qaban lahay samata bixi lahay inuu noqon karo hadduu madaxweyne noqdo Xasan Cali Khayre waxa qaban kara waayo waa nin waddankan soo dhisay dowladnimada asaga kama dambeynba asaga markuu dhacay dowladnimo meeshaas nooga dhimato wixii oo qabta waxaan ka xasuustaa dadka ku dhibaataysnaa xabsiyada sidii Itoobiya oo kale iyo inoo dhalinyaro badan oo dadkoodii iyo ayagii kala taloobeen 12 sano xabsiyaal yiilay inuu ka soo saaray inuu sameeyey galmudug waxyaabo badan oo la taabo karana uu qabtay waddanka tartamayaal tiro badan ayaa tartami doona calanka shacabkuse waxa uu xilligan dul taagan yahay musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre oo ah ka ugu saameynta badan musharaxiintan tartamaya inkastoo weli tartanka aan la gaarin weli doorashadu tahay mid hadba meel sal dhiganaysa haddana dadweynuhu waa garsoorayaasha runta ayaa ah kuwa isha ku haya cidda keliya ee dalkan lagu aamini karo.